xildhibaan dayib xasan axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida somaliland oo telefishinka star ugu warramayay magaalada hargeysa ayaa ku baaqay in gabi ahaanba la joojiyo wadahadalladii somaliland iyo soomaaliya ka dhexeeyey. waxaan soo jeedinayaa maadaama online bartay oo caalamkii oo dhammayna wada bartay oo aynu meel walba imika aynu taagannahay, waxaan soo jeedin lahaa oo madaxweynaha iyo labada goleba aanu soo jeedin lahaa rayigayga arrintaasi Soomaaliya iyo Soomaaliland fudayd badan bay keentay. Waxaan lahaa xeerka dib loogu noqdo wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya hala joojiyaan oran lahaa. Dhinaca kale, xildhibaanku wuxuu ka hadlay heshiiska ay Soomaaliland iyo shirkadda dekedaha maamusha DP World iyo dalkaasi Itoobiya wada galeen ee maalgelinta dekedda Berbera, isagoo jawaabo kala duwana siiyey dalka Soomaaliya iyo xubno kala duwan oo arrimahaasi ka hadlay. isagoo ka hadlayna, xildhibaanku wuxuu tilmaamay horta marka hore arrintaasi Soomaaliland ayay khusaysaa 1919kii ayay Soomaaliland la soo noqotay taariikhdii 6-dankii khaldantay xamar tagtay iyadoo jumhuuriyadda Soomaaliland ay dal madax bannaan oo shicibkiisu 97% ay u codeeyeen ay yihiin taariikhda 6-dankii khaldantay Soomaaliland keen waqtiga ay la soo noqdeen. Marka arintaasi Soomaaliland anigu ray ahaan waxaan u qabaa inay shaqay leedahay qabsatay wadanku wuxuu ku horumaraa markuu mashaariic helo dowladaha shisheeye hadday doonaan dowladaha shisheeye ay dee mashaariic ka fushadaan for example Djibouti oo kale imika way ka wareersantay arrintan waxay leedahay shirkadda DP World meesha laga saaro Muqdisho waa la mid wadamo kale caynkaasina waa jiraan aniga ray ahaan waxay la muuqataa shirkadda DP World muddo sanad ah malaa bilaa ka dhiban baan umaleynta imika meesha joogtay waxay ballan qaaday dekedda oo imika 650 inay 400 oo mitir oo kale ku kordhiso. insha allah waxaan filayaa imika 400 baan sugeynaa horta inay iyadu bilowdo markaad weel weyn samaysatana dee wixii aad ku dhurureenda waa la samaystaa. marka Soomaaliland waxay la heshiisay DP World iyo Itoobiya iyo Soomaaliland waa saddexdaa maadaama dowlado la ictiraafsan yahay ay waddanka sheer ka fushanayaan ama ay aamineen waxaan isleeyahay ray ahaan arrintaasi ictiraafkii Soomaalilandna wuu ku xigaam kol haddii dowladaha caalamka qaybo ka mid ah oo kuwa ugu ganacsiga badnaa ay ina aamineen. waxaan filayaa insha allah 5 sano soo socda ama intaas oo waqtiga dowladda cusub ay ku eegtay inaanu ictiraafi doono xamarna waxaan leeyahay dowladda xamar waxaa la yidhi nintiisaba daryeela walaalkiina tiirsha 1906kii baanu dowladaanu leenahay oo ayaanu idinkula soo khaldannay wixii naga qabsaday iyo wixii hawl naga gaadhay iyo sidii aad noo gasheen iyo sidaa maatadayadu u gasheen iyo sidaa dadkii markaa Soomaalilandarka ahaa 80% ama 70% ama 60% aad kaaraha iyo cagafta u jiirsiiseen ayaanu la soo noqon 1919kii dowladnimada 6-dankii naga khaldantay. marka waxaan oran lahaa haddaad doonaysa inaad Soomaaliland ka taliso waxa kuu baahan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba Soomaaliya inaad ka taliso madaxtooyada iyo aageeda waayo madaxtooyadaadu waxaan anagu qabnaa haddaanu Soomaaliland ahayn in laba maxbuus oo madaxtooyada ku xidhanaa tihiin
مركا لبا محبوس سومالي لاند دي وحوكم الشيكريان اسمان احمد اسمان ستار تيفي هرقيسة.